afarta qaybood ee ugu waaweyn oo loo qaybiyo timaha cashirkeen labaad daryeelka timaha waxaa ku qaadanaynaa afartaas qaybood iyo sidoo kale saddex nooc oo timaha borosite-ka ah borosite waxaa waa qaabka timaha nafaqada ay u qaadana waa lagu kala duwan yahay saddex noocaana loo qaybiyaa marka inaa baratid waxay kaa saacideysaa sida timahaaga u daryeeli lahayd iyo sidoo kale waxyaabaha ku haboon midda koowaad u imaan oo ah afarta qaybood ee ugu waaweyn midda koowaad waxaa waaye timahaaga inay yihiin straight timo toosan midda labaad oo ah timo leeg ah timo aanan toosnayn aanan qoloocnayn yacni normal ah midda saddexaad oo ah timo curdan ah timo qoloocan aa loola jeedaa midda afaraad oo ah timo buurbuuran waxaa waaye timaha isduldul saaran oo qoloocan yacni zaa'id u qoloocan waaye aadna way isku dul saaran tahay sidoo kale waxaa u imaanaynaa saddexda nooc oo borosite-ka ah hadhowt waa iskiin raaci doonaa sidaas si fudud ugu fahantiin laakiin hadda waa nii kala qaaday low borosite-ka saddexda nooc marka u imaano oo loo qaybiyo borosite-ka noocyada timaha ama noocyada qaabka nafaqada ay u qaadanayaan midda koowaad oo ah low borosite timahaaga inay yihiin timo low borosite ah timo low borosite ah waa ka hadlay video si dhammaystiran ugu hadlay laakiin hadda si yar haddii aad idinku soo koobo waxaa waaye timo dulduleeladooda ay aada u yar yihiin ayna adagtaa nafaqada inay kor ka qaataan balse haddii adi markaas wax nafaqo leh aa cuntid ama borotiino leh ee hadhowti timahaaga ay u ekaanayaan qaabka normalka ah ee u ekaanayaan timahaaga sababtan waxaa waaye ma laga yaabo inay ka baxaan yacni low borosite-ka maxaa yeelay qaabkoodaa sidaas u abuuran laakiin haddii adi aad daryeeshid waxay kuu noqonayaan normal borosite inaa fahanteena filaa midda labaad oo ah timaha normalka daryeel zaa'id ah ma kaaga baahno waa iska dhexdhexaad timaha midda saddexaad oo ah timaha high protein-ka ah timaha high protein-ka ahna waxay kaaga baahan yihiin nafaqada inaad ku ilaalisid maxaa yeelay nafaqada waxaa loola jeedaa nafaqada si degdeg ay u qaataan high protein-ka haddana isla markii si degdeg ay u luminayaan marka saas darteed waxaa waa inaad nafaqada ku ilaalisid oo saliid aamirsid sida saliidda saytuunka oo kale qoyaanka ay ku ilaalinaysaa okay intaas inaa fahanteena filaa marka waa iskiin raacina kadibna waxaa nii sheegaa qaabka aad ku ogaanaysid timahaaga noocooda haddii aan iskiin raaciyo timaha oo ah low borosite-ka ah waxaa waaye timaha oo straight-ka ah timaha toosan mar walba waxaa waaye low borosite waa ayaga inaa fahanteena filaa timaha oo wax yar qoloocan oo aan zaa'idna u toosnayn waxaa waaye timaha normalka ah waaye ee soo galayaan timaha wax yar qoloocan oo curdanka ahna waxaa waaye timaha high borosite-ka ah waaye marka timaha high borosite-ka ah labaa soo gashay oo ah kuwaan curdanka ah oo zaa'idka aan qoloocnayn iyo kuwii aadka u qoloocnaa ayaga waxay soo galayaan high borosite-kay soo galayaan midda kale oo ah qaabka u ogaa lahayd timahaaga noocooda waxaa sameynaysaa galaasaa biyo kusoo shubeysaa ama bakeeri tin nadiif ah soo saaraysaa yacni tinta waa inaysan saliid lahayn timo qaleel ah oo nadiif ah markaa soo saartid kadib tinta hadday kor iska saaran tahay waa timaha low borosite waaye haddii ay dhexda ay tagtana waxaa waaye timahaaga iska normal waaye markaas okay waaye waa timo caafimaad qabo haddii ay tinta hoos ay u degtana waxaa waaye timahaas high protein ah waaye timo oo yacni nafaqadii way qaadanayaan balse si degdeg ah ay ku luminayaan haddii aad rabtid marka timahaaga inaad ka cilbaxdid cashirka saddexaad la soco